labadani kooxood oo ka kala soo kooxaha degmada Ceelaf Weyn iyo waliba degmada Ceyrigaabo ee magaalada gobolka Sisnaag ayaa dhex martay ciyaar saaxiibtinimo galabta ay ku ciyaareen garoonka degmadaasi Ceelaf Weyn. Ciyaartani oo ahayd ciyaar saaxiibtinimo isla markaasina lagu dardargelinayay nabadgelyada degmada Ceelaf Weyn laga wado ayaa waxaa daawashadeeda kasoo qayb galay maamulka degmadaasi Ceelaf Weyn, maamulka wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi Ceelaf Weyn oo iyadu ciyaartani soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Haddaba markay ciyaartani bilaabantay waxaa guushu ay ku raacday degmada Ceelaf Weyn oo laba gool halkaasi ku badiyey, halka ciyaaryahanada ka socday magaalada Ceyrigaabo ay hal gool ku ayna hal gool keensadeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi Ceelaf Weyn Maxamed Sahal Cali iyo weliba meyarka degmadaasi Ceelaf Weyn. Maanta aad baan ugu faraxsannahay garoonka degmada Ceelaf Weyn oo ay ka socoto ciyaar saaxiibtinimo degmada Ceyrigaabo iyo degmada Ceelaf Weyn ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciyaarta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay garoonka Ceelaf Weyn oo dhalinyaradii heer Ceelaf Weyn dhammaantood iyagoo magaca Ceelaf Weyn ku ciyaaraya halkan kuwada ciyaarayaan, iyadoo laga soo gudbiyay xaaladkii kala qoqobnaanta iyo dhibaatooyinkii jiray. Aad iyo aad baan yana ugu faraxsanahay. Waxaan hadda arrinkaasi muujinaysaa ififaalaha nabadda iyo wada noolaanshaha iyo horumarka bay muujinaysaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha allahu tacaala ciyaarta socotana. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waa kooxood oo ka kala tirsan degmooyinka Ceyrigaabo iyo Ceelaf Weyn ayaa galabta garoonkan ku ciyaaraya. Waxay ka mid tahay dadaalladii nabadeynta ee la wadaa degmada Ceelaf Weyn laga waday qayb ka mid ah weeye. Insha allahu ciyaartan way iska tishaabo. Waxaan ugu xig doonaa koob ay qabanayso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu qaban doono degmada Ceelaf Weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan degmooyinka Ceelgaabo, Ceelaf Weyn iyo garada kooxa ka tirsan bulshada kale ee reer Soomaaliland ee la socotay degmada Ceelaf Weyn. Xaaladeeda waxaan leenahay waa aragtaan maanta oo dhalinyaradii way isku dhex jirtaa. Ilaahay shushuu naga saaray. Waxaan ka qasaynaa in lagu soo duceeyo in Ilaahay halka nooga sii wado. Kooxda kale reer Ceelgaabo waxaan leeyahay waxay joogteen magaaladiinnii, dhalinyaradiinna waa inay la joogtaan. Dad qariyo ma tihidin. Waxaan idin rajeynayaa labadiinna kooxood baa inay insha allahu ciyaar qurux badan wanaagsan soo bandhigi doonta. Waad aragtaayo nabadii iyo horumarkii. Waxaa ku cadaynaya sida laysu soo dhexgalay, sidayna madii kala qoqobnaa iyo dadkii ay soo dhexgaleen oo indhaha qofalo loo macalina. Wixii ka soo horjeedana waxaan leenahay cidna kuma baahna ha ku daali. ciyaartiina waad aragtaay oo sidaan koobkii nabadda u qabannay waa taa. Dhalinyaradiina waa isku dhex jirtaa. Wixii kale ka maqanna waanu yeedhaynaa. Ishii bukay ku biska kacaso. Ceelaf Weyn waa taa wada jir bay wax ku ciyaaraysa maanta. Yaasan aagu warkisan waa degmadii Ceelaf Weyn iyo degmada Ceyrigaabo, iyagoo Ceelaf Weyn oo isku duuban ayaa maanta la ciyaaraysa. Degmada Ceyrigaabo si nabadgelya joog waa okay. Gestooda waxaa yana halkaasi ka hadlay kooxihii ku ciyaarayay magaalooyinka Ceelaf Weyn iyo Ceyrigaabo. Degmada Ceelaf Weyn si wanaagsan bay wada jir bay ahaayeen labada daamoodba, in badan calaado ay sameeyeen, laakiin dhammaadkii adigu insha allah waa inoo hagaagtay oo si fiican bay soo hirgashay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maari Ismaaciil Sawaaxili. Waxaan nahay ciyaarta uu ka yimid degmada Ceyrigaabo matalaya, ay soo dirtay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag. Waxaan najiif ku ciyaar magacyada kabliiska guusha insha allah maanta waa naga badisay degmada Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn oo dhan baan la ciyaaray, way naga badisay. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-1, berina waa la ciyaari doonaa insha allah inaan guulaysano. Ahmed Muxaad Cilmiyoon, Cable TV, Ceelaf Weyn.